waxaanu joognaa magaalada Djibouti gurigan imikaan hor taagnahay waxaa ku jira nin aan hubo inaad dhammaantiin wada garanaysaan intiina barnaamijkan daawanaysaa waxa weeye fanaan caana oo geyiga soomaalida aad iyo aad looga yaqaano meel kastoo ay tahayba waa fanaan weliba caannimada wuxuu ku darsaday aad iyo aad iyo aad ay dadku u jecel yihiin heesaha faraha badan leh uu qaado talo fanaankaasi waa keeye bal hadda waynu ku garaacaynaa deedna markaynu guriga ku garaacno laakiin haddii laynaga furoun haddii la furi waayo waynu dee iska kala tegaynaa haddii se la furo markaan gudaha galo ayaa ila arki doontaan deedna weliba hadduu markaana inaga ogolaado dee inuu waraysina siiyo aan isku dayi doonaa in aan waraysi ka qaado sheekadana halkaasa kala soconaysaa asalaamu calaykum ahlan wasahlan iyo waraabeen soo lama wanaagsana gurigiisu waa kan gudihii waan soo galay laakiin bal hadda waxaan isku dayeynaa albaabka in lanaga furo waa guri caaqiibo leh oo ku yaala xaafadaha imika Djibouti ugu wanaagsan ama waa halkii dhalinyarada xaafadaha ugu shidan Djibouti ayuu ku yaalaa marka waxaan u malaynayaa in badan oo idinka mid inay malaynayaan fanaankaasi ka uu noqonayo laakiin ma hubaan marka goor dhow baynu albaabka ku garaaci doonaa deedna sheekada inta kale halkaasayna uga sii soconaysaa waxaan hubaa in badan oo idinka mid ay fanaanka iyo kulankiisa aada uga heli doonaan maadaama sidaan ka warhayo muddo ku dhow 20 sannadood ama 12 sannadood oo badan fanaankaasi wax waraysi aanu bixinin marmar iyo dhif barnaamijyo iidaha ah oo warbaahinta soomaalida uu ka qayb gala mooyaane wax waraysi lagu tilmaamo oo hagaagsan oo uu bixiyey muddo ku dhow 20 sannadood ma jirto nasiib baan u helay idinkuna nasiib baa u hesheen in barnaamijka aad daawataan marka goor dhow baynu ku garaacaynaa waxaan rajaynayaa in laynaga furi doono asalaamu calaykum waa cabdisalaam hereri walaal universal tv iska warrama waayi walaal waad mahadsantahay markii aanu albaabka garaacnay wax lanoo sheegay inaanu yaro sugno oo fanaankii uu diyaar garoobayay laakiin waa la wargeliyey inaanu halkan ku sugayno marka idinkuna waa nala sugaysaan sidii aan idiin sheegay fanaankii baa diyaar garoobayay marka sugitaankii baa nagu yara dheeraaday deedna halkan aanu iska fadhiisanay waa arkaysaan albaabka hortiisii baan u fadhiyaa laakiin waxaan hubaa in fanaankaasi marka uu soo diyaar garoobo kulankiisa iyo sheekadiisubaa idin deeqi doonaan run ahaantiina intii Djibouti aan imi waxaa barnaamijkan uu ka mid yahay kuwa ugu qiimaha badnaa ee aan qabto waa ila arki doontaan waa gabaldac weliba goor dambe ah imika lanoo sheegay ninkii aanu sugaynay ee gurigan ku jiray inuu diyaar yahay wixii aan idin sugsiinayay hadda arkaysaan xasan aad iyo aad baan kuu salaamaya sharaf bay ii tahay inaynu mar kale kulanno soo dhowo soo dhowo weliba dee waxaan ka xumahay
قفلتنا نكو قبرني ما مشكلة وهذا عندنا قاب الشيء أدي أضد ما هتنتهي تفضل حسن إيه رسول الله فعنا أبشر والحمد لله إلهي مهديس دي مدر دير كهربا يسوي كده بيسي واجي ده ورئيسي ما بي بي سي دوس عروسك كده بي ما كرني نتبعي نتبعي هاي دي أدو بلو سنوات كهربا هاي هاي نصيبة دي هاي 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 دي مقالة دي أدو هستي بدي مكتشوك تان جبوتي جبوتي بها مقالة دي نصف عم باليوم سودوي مدحوينها مدوض الكوات ما تريد جبوت النصيب كل حب ضل معن بيوم سودوين أدو ما سيئ هذه كان الساس اللي أجل بيوم سودوين أوجي ما هتسري هاي وهاي بدي تهلك ما تشوف تيم لا بس الله دوت لا با ها وني واحد مودي لا بس صدح بلادنا هاي معايا لا بس الله أنت كنا كاد بدو جاس عمر كاد ماشي يورو وحنا صلاة دحنت بيوم سودوين يورو كي كان دي يورو با هاي أتصور قصدي سوا عبسلا كندي دي بري هو راه ديو حسن صوما بري من 8 سنوات حتى ما قال يدور انت راقي لا لطي هاي كوي توصل على نوغي مرح انت دبر هري ربا هاي صار بس ربا هولن ها ان مانت اوردن انت ام بنك بيسوي ان داوياش برنامج كو حنو شيغي ان نخيم له اولي با ان انا و ان كو كا هي ددك هيسي سجال انك صور هيسه سي شيغي in gurigana ku jiro in maxaad ku salaami lahayd daawadayaasha iyo dadka in fankaaga iyo heesaaga heesay in abdullahi waad mahadsan tahay umada soomaaliyeed oo salaamiya daawadayaal jooga abdullahi oo deen badanna saaxiib aanu ahayn marka maanta gurigayga de marti baan ku ahay su'aalahaaga iska badso ama yareeso waa horay ugu dambeysay waraysi ان بنان كان كشغي تاقو ديده حسن او وخاري 17 سنوات انت لا هبو ده مرمر يدف همبليوين ورباهينتا كدري جيرتي موياني مناسبه ايده هي مويان كولانكاغو قيمه وين بو اني ليهي وحن هبا داودياشن انو ليهي ان حسن او ان ماشي يوروب هاد مخاتي وا خلاص و يوروب افريكا وسي ساس أوسيس على هاي ساس أوسيس على هاي إن وحن هبادت فربضنا برنامج كان دعوانا يا سؤال عن مركبة سويدية إن كم تي حسن جيبوتي إم كان وجهوجا مدن وجهوجي هرنا وجهوجي إن بندقيو عنها أو أد لوجا هلا يو أد نيروبي كديك تبينه شري إن حقيقة ما حكود عيب ولا لي ده مقدسه iyo hargeysa iyo dhulkii waa wali iyo waa wali waa waasi socda laakiin insha Allah waa u sii socona insha Allah taala hadii la ilaado aan sidii hararka ma hay abshaan fanki waqti buu leeyahay hadduu gabi gabadhi tahay oo iska kartaa sida wariyimada gabageed u sii tahay loogu sii dhowaanay haa sidii bay hadduu sii socotaayo alxamdulillaah ila caafimaad waan sii halkaan deganahay ما شاء الله الحمد لله حسن والله لكن ده مركي هسه النقطة وحن هو باين أنا وليك هذا وين وعطك أقول سيدو ولا كسين يا هاي تدك حي سيان أي سيدو حي سيان هرت هاتين كل نقول نو ويدي هرا يبري سماتك حسن أو هستي كجو رسيد قاطع تبه تي وحي هاي تاني هسي هيرجلين تهسا سيدو هو شربك أما إلى جيوداي هو أم بسلاتيو هروا ذبي يسن استسيد الله ونحرست وحسمي بس محمد عمر نور مع الحك ساس كلاها مع هشتي كلا أنكو كلا هير كلين تهسا هيد بردي شبيدو لبا ساس كلاها روايتي يقول رسن وحالها يوسف آدم اسمه أسكري ولك الله ونحرسته والرواية دام كل هذا مقالة دام كل شيء ديسور هاي oo antigeey markii ugu horeysay aan ka dhigo ayaa riwaayadda baxsan ba ka ahayd kabar atriishadi riwaayada way riwaayadda tabaa aashiq iyo xayid aan garacda way aashiq annadii aktarin ma aqaan markaas igu horeysay waxa la sameeyay sawra allah uu naxariistay maxamed suud baa leeyu taray sawra xidig la nuur buu la baxay markuu ilaash iyo ibaneeyu jiraada way asay hadlay aan heesto masiidaa
كاسا هبين الله مستعوك ورسني سلقوري وحياة هيت عيد بيهد ما قال فاضم قاسبة فردي مري مصلي مركاسا فاضم وحياة هاي بحسن إنا كانت عن اللوس بني بيان اللوس كتل اللوس بني بيان فخر مركاسا روايدي دي يسر بكاية سوادي قبل ولا شيء صفي هذا بالوتي ريرك قبل أو يرك مركاسا روايدي با وهاي كتير حمالي وحمال كدالي دربي ودي وتمي بم بم ويسوق عادي ودوري تمتكو يتمتكو وهذه قول بدي لي اياك كنت تير وايد دريد هذا دربي ودي وحي بش تركي مقشو قلت لما ابي بحمل كل شيء ولا لكي ويسوق ردي قبطة يعني لو كان شفاف مقص لكو هاي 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 برورة يسوي قريب يسوي وايد وحلا سوني وليد روايد مي كان ويا ريد مكت هذه روايد صوراني مكان لبها بين لدي ني وكان عيب بنايا انا بحصل مع الله ما يشتا اكثر المذي اوري سبا خلاص روايدي على ودي إلا كسماي إلا هالكيسانكي إلا بورا ما تين واي إن هسي كتير كوا كم ده هسي كتير حكم ده ركينا نهضن كا مهشي وركو هوا يرادي بحصل يعني والله قاعد ردوه لي بوها لعدوين كوي بدناين إن وني إن حصروا وحن شعل هاي صاحب إن هسي هالقلبة توقع ده طبعا ده تكسر بحضي فنانين كلنا ay ku soo baxeen in sidee loo sameyn jiray dad qofka soo dalban jiray ma in dadka la qori jiray sidee baa loo sameyn jiray waxay ahayd waxa tagaysaa in waxa asalaysaa waxa joogayte xamil al askar iyo gudi baa jiray hirgelinta heesaha waxa leedahay hirgelinta heesaha inaan ka qayb galaan raariid mid soo tagaysaa magaca hagaal qorisa waxa uu leeyahay wiiga dambe ad ku qorota gudid iyo fadhiga afarti haa ayuu iimaaneysa qaad hees hees tan qaaday wii guuray lagu soo qoray tartanka ahmed askar waa habeenki afar mar markii day 20 years ayuu ku yiri xasan waa idin soo celin doonaa bay ku yiri wii dambe carwada aan hadal ka dhigna carwada theater bay October ba jirtay theater ka de nadaafad laga wadin October loo diyaar garoway arwadii aan ka dhignay alna waxaysaani iyo Umar Nuur Abdulla iyo Maxamed Samuul Qasaari iyo tartanka birti shabeedow hadana wan habeenki Ismaaciil Okurba fadhiyey gadaal meesha teatrka waqti hore way isni kaas uu yiri magaciisa kaana birri teatrka u soo shaqato teatrki waa birri magasaa ha markaas magac ayaa markii la xadina leey fanaaniinta waa weyn xasan walaal laba waba hees balle laba hees ee bulshadii xooga oo waa bari baad xasarow taas uma baad sawir wareegin ma yim soo toos baa soo galay ba way laakiin ciyaada madan soo maray dhakin haa ee tabar ee markaan iskuulka dhameeyay baa liidii ya waxaan raadinay oo ay yarahay haa garaadi waxaan raadinay ruuska bal ii waday markaas heer galinta markaan galay ba jaf wallahi dir qabad ku baxsan dir qabad ku baxsan oo ruush batiga ruush batiga oo mar banana nana hees laan dhici gaay bay markii bas khalas il go zinzibar baa ma adnib taarad baa raaxay wa tii wariisi waxa uu yahay jalman ka berlin kale tagaa tag oo had ka qaaday heesti israa'iil oo dal tarjumay di cali diin heesti saali ka goor ma hantaas 73 wa heesti israa'iil ah wa sadai israa'iil mabudin bari dhexay intuu dego birta kuma faystin beedki ilaahay bar xadi rasuulki waxaan loo banaynay baqti kuma dhex kariyeen buu kaara kuma burburiyeen bidhi kuma cayaareen haddaan muruqa buuxiyo isticmaal kuma jinno beyda u garaacin buu afrika isbuuro isa soo baysto ninka baa u leexdana basar wax uu sheego ku balama dagaal insha allah bal ninka feeri waagas tuqalay waa 37 waa tarim ka taagan ba xasan oo de arintii qudus bal ninka waagas 37 kibo ka hadlay kowra cali tiiri wa markan bildweyn qaaday markaas ay oo taariikhda ku daro bildweyn 37 kibo 37 kibo aha dadka wadan nawaab hawa ka qaban ma yahay ka qaban xasan oo een saawreed qaatay kulligood qiimay lahayd bildweyn waxay kaga duwanayd dalabaadkeeda badnaa
waxa la yiraahdo waqtiyada aad sheegaysaa waqtiyadii fanka soomaalidu ugu sarreeyey bay ahaayeen dad kalena waxay yidhaahdaan ilaa sideetameeyadii ayuu soo gaaray adigu labada fikradood keebaad la haysaa fanka fan waa kii fankii hore wey saan aaminsanay anugu oo dee hablaha fanaaniinta qor bay kaafi jireen gaaraarada iyo macaa heesaha xataa lama qori jirinba maskaxiyan macnaha aad bay macnaha sida de magool allah xustay maanteer iyo saare axmed iyo dablaanta khadrada ahayna deed sinkron iyo saade calimi alla xustay dablihii dee hibe iyo markii musal iyo korbay ba ka xafidi jireen riwaayadana waa ba xafidayaan markiiba markaasa fanka tartankiisa markaasuu jiray markaadnaba technology de mar haddii technology soo baxay ana heesahan la duuba ee maba ku aqaaba si loogu heesaba ilaa life aan helo adigoo iga ralliya haddii heesihii galaa dib ugu noqdo ma anigoo codkayga ilaahay ogiyey oo dee cabdisalaam herriya ayuunbaa imanayo isqorayo meel laygaba sii eegayay marka hore xagga waa lagaa eegayaa haddii xoogaal arko afar qof baa laga rabaa one iyo two iyo three iyo four marka ninka three-ga iyo four-ka four-ka galaba ku daayay khaas boqol iyo konton buu lahaa ninka one-ka gala boqol iyo konton shilin debriga ahaa waa seven iyo one-kii aakhirkeedii two-ga wuxuu lahaa toddobaatan ka saddexaad konton ka afraad ku daayso sheeko kuma lahayn halle oday sanadka dambe soo noqo la oday waa ka hadalku xasanow fanaaniin fara badan oo markii dambe geyiga soomaalida caanka noqday ayaa heesa hergalay iyaguna kusoo baxay kuwii aa isku waqtiga ahaydeen kuwebaad ka tilmaami karaysa kuwaas waqtiga inte raggii ugu qatarsanaa o dhan weyn qaarkood weyn dhintay allah xuse muuse ismaaciil qalinle cumar nuur cabdulle
عبد حسن ديجي عبد الناصر معلم عبد الناصر معلم يو وي بنان ان مخوها ان الى مدي كلي ايشك مركز ديت قار دبا نغا دنبي لكن انت انا اسكو جروب كاهين انت سي اهين رقي مركز كسو عم با هي كلي تاسا ان محو عم بكلت حسنو اما محي كل دعدي ان رقي الناس يا هبا سي كلا وناك سنادان اي صف كوره ودا هاي و تالنتي غودا فينا حد عمر نور عبد الله كلا الله حسس ما قالو دلن دي سوره دلن انا اسك ترسل ما نه هيرجلنت هسا اسكول نمت علي عمر ان عبد حسن دي ساسو كلا صاحبان ان ده كان ده بوجن لكن سو ننك الاول وكتي حقي فنك لكن اقعد معاهم بوها ان قليل اسكت اسوا بت عجيب عبد الناصر معلم تي وايدها قلبيد وهو دغنيو ونن ادسنا ادكيش اد والله نحس اد وعد معانا تكتب اجري واغاسي تدكي نغو ريد حي اي ود عيال يو صلاه دربي يو ركاست احمد موغ يو تدك صدكي كلا غروبيدي هورا وا انا لكن لودكي وحناي تضباطن يكو لبو صدح انتاس ان حسنو ان markay timaado dhinaca gabdhahana een waqtiyada ay gabdho badan ba soo baxay iyaguna safka hore wada noqday Soomaad waxa kamid ah de qadr daahir saada ali allahun xariste een tabli barka riwaada dhigashan koron ahmed sagal way badnaayeen een waxa kale kamid ah saara dawii mar dambe ahayn ayagu iyo tuuxo iyo way dambeeyeen qoyilkaas waa sideetanadii iyo laakiin habli horan ka hadlay habli ugu baahnaa waa qadar daahir iyo saada iyo shankaroon kuwaas hablaha saad top top ay Shadow, shall be
حرسلي حرسلي وقع الكيل حرسلي حرسلي